علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دوالا وررکي يغدن بيهي علن سيد ميديا حوق حساسيا كدلا دنسا أو دبر جبن حوقن كبلاو دي دوهان محام عبدالله فماجو يسرا كيل وجع سبلا صوبح دي وحا صوبح يو ورر شيغ يا إن كدلا دي سياسة دي هيا دنسا أي قدال كتوكتين مدحويني هوري صوماليا محام عبدالله فماجو إيا دونا قار كميدا هي سرا كيشا أي صفك هوري كغلين إسبدل لكو يميد هنان كي سياسة دي سلمر كاسين وحا اي دونا يان إن ما ملك فيلا صوماليا وشمس لغو ودا قادو labadii sano ee la soo dhaafay ayaa waxa aad walaac looga qabay isla markaasina dhisna kudlad isku xiran oo ka mid ah saraakiisha nisa kuwaas oo qaar soo galeen baarlamaanka qaarna iyagoo banaanka ay qayb ka ahaayeen abaabulada siyaasadeed waxaana lagu eedeynayay in ay farmaajo u boobayaan doorashada balse xogaha hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in dabar jabin ay saraakiisha kudlada ahayd ku sameeyeen farmaajo kana shaqeynayaan sidii doorashada loogu jibin lahaa saraakiisha nisa ee tallaabadani qaaday ayaa waxaa ka mid ahay yaasin farey cabdullaahi dheere abbas cabdiraxmaan dheere iyo kuwa kale oo badan waxaana horboodaya cabdullaahi dheere oo markii hore ka mid ahaa saraakiisha ugu dhow farmaajo halka cabdiraxmaan dheere la wariyey inuu lacagtii ololaha qayb ka mid ahay la goostay taliyaha dabagalka nisa cabdullaahi dheere oo la aaminsan yahay inuu isbeddelkaani horboodaya ayaa sidoo kale bixiyey oo bannaanka keenay dembiyo qarsoona oo farmaajo horay u galay waxaana si hoose looga soo xigtay inuu farmaajo ku qanci waayey fariimo ay u soo direen sirdoon caalami ah kuna saabsanayd in farmaajo doorashada ka haro xubna ka mid ahay kudladda nisa ayaa laga soo xigtay in markii hore uu farmaajo waday dhismaha hay-adda balse muddooyinkii dambe uu bilaabay inuu dana gaar ahay ku adeegsado saraakiisha nisa ee u horboodaya cabdullaahi dheere ayna ka mid yihiin yaasin farey cabbaas iyo kuwo kale ayaa xilligaani ka shaqaynaya ololaha rag kale waxaana ay si dhow u heshiiyeen qaar ka mid ahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada qaranka dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan in tallaabadani ay garabkii ugu weynaa ee uu ku tashanayo farmaajo ahayd kudladda nisa uu waayo ay ka dhigan tahay inuu barxadda kala tagayo guuldarro siyaasadeed midda ugu daran ee lama filaanka ahi hay-adda amniga dalka ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa aad looga digayay in ay ku milanto siyaasadda waxaase dhacday in natiijada ku milankooda noqotay in ay afka ciidda u daraan ninkii ku tashanayay ee muddada soo abaabinayay dhinaca kale waxaa soo baxaya warar xooggan oo sheegaya in sirdoon caalami ah ay kashifeen farmaajo in sababta uu isu sharaxay ay tahay in aan dembi lagu soo oogin balse uu sii og yahay in aanu guul ka keeni doonin doorashada macluumaadka waxay intaasi ku darayaan in musharaxiin badan ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay dhankooda u mari lahaayeen kudladda nisa ee korneel cabdullaahi dheere uu hogaaminayo iyadoona wakhti kooban ay ka harsan tahay maalinta ugu dambaysay doorashada ninka lagu bartay wejiyada badan ee cabdullaahi dheere ayaa xiriirro leh sirdoon caalami ah waxaana rag badan oo kursiga filla soomaaliya doonaya rumaysan yihiin inuu caalamka ka gadi karo haddii ay madaxweynaha ku guulaystaan dhinaca kale musharax saciiddani oo xarunta isdiiwaangelinta doorashada la tagay tirada xildhibaanada u haysto madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi dani oo maanta isdiiwaan geliyey ayaa qaatay shahaadada musharaxnimada ee madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya saciid dani ayaa xarunta guddiga doorashada ee aqalka sare la tagay xildhibaano uu sheegay inay taageersan yihiin ayada oo shuruudaha musharaxiinta ay ka mid ahaayeen inay helaan saxiixa labaatan xildhibaan balse xildhibaano badan ayuu la tagay sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya saciid dani oo dhexda uga jira ilaa qiyaastii soddon xildhibaan oo u badan xildhibaano ka soo baxay maamul goboleedka jubbaland iyo puntland tirada xildhibaanada ee saciid dani u raacay xarunta diiwaangelinta ayaa ah tiradii ay horay u qiyaastay warbaahinta inuu haysto taasi oo dhan soddon xildhibaan oo macnaheedu yahay inaanu dhaafi karin wareegga koowaad dani oo horey loo rumaysnaa inuu haysto taageerada inta badan xildhibaanada puntland iyo jubbaland ayaa niyadjab weyn kala kulmay sabdidii lasoo dhaafay sida ay hore u baahisay calansida media saciid dani ayaa isugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul goboleed si uu ugu sameeyo qada sharaf iyo in uu kala hadlo doorashada madaxweynaha soomaaliya oo la filaya inay dhacdo axadda soo socoto kulanka oo lagu casumay siddeetan xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee laga soo doortay jubbaland iyo puntland ayaa waxaa sabdidii ka soo qayb galay keliya soddon iyo saddex xildhibaan taasoo muujinaysa
in sidii loo maleeyay aanu saciidani taageero uga haysan xildhibaanada labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubaland. Xildhibaanada qaar oo la hadlay warbaahinta ayaa saciidani ku eedeeyay inuu soo burburiyay maamul goboleedkii Puntland ee loo dhiibay isla markaasina uu iska horkeenay qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. 15 May oo ay dhacayso doorashada ayaa lagu kala bixi doonaa xerada afisyone oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah Farxaan Qaroole oo lala eegtay qara xoogan isla markaasina uu ka badbaaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay qarax culus oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa la sheegay in qaraxaasi lala beegsaday waxayna ila wareediyo dhanka ammaanka ahi ay si hordhac ah u xaqiijiyeen inuu halkaasi ka badbaaday. Si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha halkaasi ka dhashay maadaama inta badan la qarinayo xaqiiqda qaraxaasi. Waxaa deegaanka Ceelasha Biyaha ilaa wadada dheer ee Muqdisho ka taagan cabsi iyo jahwareer xoog leh, isla markaasina waxaa la arkayay gawaari badan oo booliiska iyo ciidanka militariga ah oo halkaasi u gurmanayay. Si kastaba ha ahaatee, lama oga asiga ku dhiisa inay wax soo gaaraan iyo in halkaasi ay khasaare xoogan soo gaartay ilaaladiisa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tagay xarunta aqalka sare oo ay ka socoto diiwaangelinta, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Cabdiqani Geelle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada. Farmaajo ayaa habeen hore si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shacabka ka codsaday in mar kale ay fursad xoogan siiyaan. Kooxda Farmaajo ayaa maalmihii dambe bilaabay olola dib u doorashadiisa xilli uu wajahayo loolan adag oo uga imaanaya madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus leh. Isdiiwaangelinta iyo qaadashada musharaxnimada madaxweynaha ayaa maalintii afaraad oo xiriir ahay ka socota magaalada Muqdisho, ayada oo ay isdiiwaangeliyeen ilaa 25 musharax. Waxaa isdiiwaangeliyey musharaxiin caan ahay, waxaana ka mid ahay Sheikh Shariif Sheikh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle, Xasan Cali Khayre, Cabduqaadir Cosoble, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Cabdullaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheikh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wasame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Macalin Axmed. Sidoo kale waxaa isdiiwaangeliyey Jabriil Ibraahim Cabdulle, Xasan Sheikh Maxamuud, Dr. Saciid Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Mahad Axmed Diiriya oo ah wiil aad u yar, Mukhtar Maxamed Sayid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Jamaal Axmed Ibraahim Maxamuud Daahir Aweys Ridwaan Xirsi Maxamed Cumar Cabdiqaadir Axmed Fikhi نعمان شيخ عمر مختار محمد سيد محمد عبد الله فرماجو إيو فوسية يوسف حاجي آذن أو أهوين إذا كلية إحل كاني أتاقن مشرحين كلا أيان لغو وضا إني إيقو نتاقان حرون تايكا سعطو إز ديوان قلين تسي أيو قاتان شهادة دا إيادا أو كدب لغو دقالي دونو جيدين تقود بضاها مشرحين دورشادا مدحوين أيان لقر شيغي إني تين دا أفسيوني إيم مغالا دا مقدشة كرد عدو أحدشان إيطوان كمي haddii uusan ku imaanin dib u dhac kale. Dhinaca kale, guddiga doorashada oo soo saaray habraaca amniga doorashada madaxweynaha. Guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca amniga doorashada iyo sida ay xildhibaanada iyo musharaxiinta ku gaarayaan hoolka ay ka dhacayso doorashada. Guddiga ayaa sheegay in la diyaariyey 3 albaab oo ay ka geli doonaan marti sharafta musharaxiinta xildhibaanada labada aqal iyo marti sharafta, waxayna albaabada laga galayo kala yihiin iskoolka booliisiya Marina Gate, Main Gate iyo Madina Gate. Dhammaan musharaxiinta ayaa loo asteeyey inay ka soo galaan albaabka Madina Gate, halkaas oo ay kaga soo tagayaan gawaaridooda dagaalka ciidanka iyo gawaarida kale, waxaana halkaasi ka qaadi doona basas VIP ah oo loo diyaariyey. Xildhibaanada labada aqal, marti sharafta iyo shaqaalaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo asteeyey inay ka soo galaan albaabka Marina Gate, iskuul booliisiya iyo Main Gate. Qodobka 3aad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha xilka hayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo ogol yahay inuu hoolka la soo galo 3 qof oo kala ah: 1 askariga astaanta qaran, 2 qof habmaamuuska ahi, 3 iyo qof codadka u tiriya. Musharaxiinta madaxweynaha soo noqday waxaa loo ogol yahay 2 qof inuu hoolka la soo galo, 1 qof oo habmaamuus ahi iyo 1 qof oo codka u tiriyo, halka musharaxiinta kale loo ogol yahay 1 qof oo ah kan codka u tiranaya oo keliya.
guddiga ayaa sidoo kale habraaca rasmiga ahi ku sheegay in dhammaan albaabada la dhigayo magacyada xildhibaanada labada aqal musharaxiinta shaqaalaha baarlamaanka marti sharafta iyo warbaahinta sidoo kale guddiga ayaa sheegay in saxaafadda loo diyaariyey howl gaar ahi oo loogu diyaariyey shaashadu ay ka tibinayaan doorashada marka laga soo tago qodobada aan kor ku soo xusnay waxaa sidoo kale habraaca ku jira qodobo kale oo aad u adag oo lagu ilaalinayo hufnaanta doorashada madaxtinimada qaranka dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe ayaa kulan deg deg ahi magaalada muqdisho kula yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta midowda afrika ee admis saraakiisha uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahay ku-xigeenka ergega gaarka ah ee midowda afrika marwa fino taliyaha guud ee ciidanka admis ee soomaaliya jeneraal diamonte taliyaha guud ee qaybta admis kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha soomaaliya oo la filayo in toddobaadkani soo socdo ka qabsoonto magaalada muqdisho guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku booriyey saraakiisha inay gutaan waajibaadkooda shaqo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada qaranka kulanka deg deg ahi oo guddoomiyaha golaha shacabka uu la qaatay saraakiisha ciidanka admis amisom ayaa ku soo beegmaya xilli guddiga doorashada madaxweynaha ay go'aamiyeen in amniga doorashada madaxweynaha inay sugaan ciidamada midowda afrika ee admis dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.